حضارتي أصلكي يو فرشح النمذة هرسو مالذا سيدنا أن أرك إنه واحد دش ينعانيه إنه صمر الدونا برعتك واحد لو يقانو نقول هداي نقطة صومالي ده هرة إسكمي دورين شرين أم بين نتويل كم إسكمي دورين شرين واحد أيك شرين تفيرتي هرة أيك سو شدة أم بقبيل كم بها أيك سو شدة لأيك شرين صومالي ده سدي ودق مشرتي سدي أيو هذا كان كوجي استلصد أكل سدي مرتصار كوجو في عناين بدنا وشدة دقولة نقرينا بوجا waxaan doonnaa waxaan kala leeyahay dhowr muhiimadood kuwaas oo kala ah inaan dadkeena u faa'iideyno dhaqankeena hore kuwaas oo hadda sii ilaabaya amba ka sii tageeyay dhaqankii hore sidoo kale inaan jiilka naga dambeeya aan ku baraarujinayo ugu dhaqankooga bartaan sidoo kale waxaan u kala qaybsanay buug waxaan u kala qornay saddex tabtaad kuwaas oo kala ahaa saddex ciwaan hoosaad kuwaas oo kala ahaa xadaaradii asalkii iyo farshaxanimada hore Soomaalida qaab nololeedka hore Soomaalida waxaan soo barnay meelo waxaan ka soo barnay meelo badan qaab nololeed ka horay Soomaalidu u noolan jirin kuwaas oo ka soo ogaanay waxyaabo badan waxaan ka soo ogaanay in Soomaalidu hore ay sameeyeen in Soomaalidu hore gacantooda ku sameysan jireen maacuunkooda kuwaas oo ka mid ahaayeen sidoo kale waxaan wax badan ka soo ogaanay sababta Soomaalidu sameysan jireen maacuunkooda kuwaas oo ka mid ahaayeen gorofka dhisha caanaha lagu lulayo dhisha caanaha laga iyo ubada waxay Soomaalidu ahaayeen dad aqalkooga ku dhista dad aqalkooga gacantooda ku dhista kuwaas oo ka samayn jiray waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin dhiga iyo loolka waxaan kale u qorayna buug inaan dadka u sharax in dadka ay ogaadaan inuu dhaqankeenu faa'iidooyin fara badan noolaha oo ay ka mid ah inuu dhaqankeenu faa'iidooyin fara badan u noolayahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aniga magacaygu waa Safa Cabdiraxmaan Wadaahir halkan waxay noogu furfuri doonaa waxa kan waxay noogu furfuri doonaa barnaamijkeena taxanaha ee nolosha dhaqanka hadaba maanta barnaamijkeena wuxuu ku saleysan yahay taariikh nololeedkii iyo qaab nololeedkii hore Soomaalidu lahayd sidii wana ogsoonahay bulshadeenii hore Soomaalidu ma ahayn bulsho qoraya ama dad wax qora oo taariikh iska reebtay laakiin waxay ahayd bulsho by orally ama sheeko ama af hal ay raahdo isku soo gudbisa hadaba taasi inaka waxay inagu carqaladeysay inaynu garan weyno ama ay inagu adkaatay inaanu garano halkii ay ummada Soomaalidu asalkoodii ahaan ka soo jeedeen ama ay ka soo aasaasmeen hadaba si aynu ogaano ummada Soomaalidu ama inaka ahaan halkeenu ka soo jeednay waayo inaku maanta maba garanayno cidaynu nahay haddana isna cid sheegta ma garanayno inaynu kulba dad isku bahalayeen isku qorno mooyaane laakiin meel sax aynu ka soo jeedno ma naqaan hadaba taas waxay nagu kaliftay inaanu baarno oo aanu dhahno halkeenu ka soo jeednay inaku si maxaynu nahay dad noocayaynu nahay si aynu u ogaano taariikhdii iyo dadkii hore iyo waxaanu ahayna ka soo jeednay sida la wada ogsoon yahayba marka la rabo in la ogaado taariikh amaba ummadi waxay ka tagtay amaba ummadi meeshii ka soo jeedo waxaa la baaraa saddex hab unbaa lagu baaraa oo lagu ogaan karaa habka koobaad oo ah in DNA test la isticmaalo iyo kalabaad oo ah in geological loo isticmaalo amaba haraayadii dadkii hore waxay ka tageen ta saddexaadna waxay tahay in la isticmaalo amaba in la ogaado oo xog lagu soo ururiyo hadaba anaga maanta barnaamijkayga wuxuu ku saleysan yahay ta saddexaad oo ah research ama xog ururin xog ururinta aanu sameynay waxay noqotay mid aanu ka sameynay magaalada Daafiheeda sidoo kale aanu internetka ka soo baarnay iyo bugaag farabadan aanu akhrisanay hadaba xogta farabadan aanu sameynay waxaanu ku soo ogaanay amaba aanu ka soo dheehanay in dadku ay saddex sijiyo lagu tirinayo anagoo rabna inaanu ka salgaarno oonan ogaano xogta ugu buuxda ee ugu saxsan aakhirka markaynu wadno research-kan research-kan aan maanta wadnaa ma aha mid ku ekaanaya intii aanu soo wadnay iyo intan maanta balse waxa weeyaan research aanu wadayno ilaa aanu ku ogaanino ama aanu ka gaarino hadafkayga hadaba research-kan aan wadno aniga kaanigo ka socda group-ka koobaad waxaanu ka hadlaynaa saddexda qodob oo asalkoodii iyo farcoodii qaab nololeedkoodii iyo xadaaradii farshaxanimadii hadaba hadaan gudagalo cutubkaygan waxaan kaga hadli doonaa wixii ay ka idhaahdeen qoraayadii hore Soomaaliyeed asalkii Soomaalidii hore qaab nololeedkoogii anagoo dul istaagi doona oo darsadii aanu ka soo sameynayna mid walba ku sii talaxtagi doona hadaba hordhaca guud amaba topic-gayga ka hadlaya wuxuu noqon doonaa in muddo lagu tiriyo amaba muddada cayiman ee la leeyahay Soomaalidu waxay ka soo aasmaasatay sanu soo akhrinay ay tahay qarnigii 8-aad ayay bilowmatay taariikhdii asalkii Soomaalidu taas oo ah anagu wali ma hubno laakiin waanu ka salgaari doonaa midaas hadaba waxaa loo maleynayaa in ummada Soomaalidu asal ahaantoodii ay ka soo jeedeen saddex sinjiyadood saddexdaas oo kala ah Bantu
بانتوغو لو حويان دادك كونو الكينيا يو تنزانيا تا صدحاضو اه ايشيان اما عربس تا افرادو اه هميتك هذا بس صدحضن سنتيودود مركل اللي هي ميدو البابا اوري سنقرينيا او ميدو البابا وحراعينيا عدين اما او بهاليو صدق ذا مركي إنه كان يمانع وحسيت وقلا صورة عيا مد أفراد أو آه إنه اللي هنا واحد كسر شيء داندث كا إجبت يعني سك أما مسار ده أنا وصل نقول إنه سنتيده إني هرة إنه كا دول استعج دون علامة تكوبات وحول ليه بنتو جواي وحول ليه وح سكون دقن هذا يتهاي دين عبارها هذا يتهاي مقالهان أيابا لوصل بهالية طلبات أو أشياء كا وحول ليه هي وحول ليه هنشرين أما بق شر شرتي وقتي حابها مركا جناسي كدي من ضد كي جناح ستضاءها عرفت أيام إيمادي هلكن كدي إنترميريج بعد عاي أو ضد كي هلكن كن ولا إيو عرفتي بيسكوت سري مركب حالي هلك سلك صوت فيرنتين تصدحات أو أه إن للي هي هميتك أما إثيوبيا هذا با إثيوبيا مركب للي هي نحلي للي هي كو وسكوديجان بتو وددجنتين والله بو هلكن هرجي سيدي المانس عندي حشونه وحلا أورن كريا وحلا هانشري إثيوبيان مركا صدح ذا ريسمبا ويكو عطينا يعني هذا بقى إنه كون هينين حكسة أسي بضن لكن أغاني إنه إنه لكن بار إنه أما بكسل قار إنه وحان أسو قدر داردي عدونا فرشحان قابنو لليد كي أيونو لانشرين ومدو صومالو قابنو لليد مركا اللي هينو وحي هاي هابكي أيونو لانشرين أما أي وحقو مالموهو ذا أوبها ليسانشرين يو مدو الباب دوركو كيكتشري هل كان نوحي نوسي أم بقاضي دونتا أرضي دوكو حكتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن واحد هيرضيت فسعة الدكسي هالدور واللي بقى قيد السكندرية قالها فصل كفهم تو. مركل أنت على جاي ما ضو واحد كتر سنة هاي سلسلة أكل جروب ون. إن واحد كهل ضو أنا تبقي كوبادو فيها تاريخ الأولاد تاريخ لي قبل الأولاد كهرة سومالي دا. قالها أنا واحد سين قاتي قبل الأولاد كهرة سومالي دا. سومالي دا مركل إنه كهل ضو إنه إنه لين هاي سومالي محي تاردور نعين كأجينا. ndowr dhinac ayaan ka eegnaa dhinaca koobaad oo ah Soomaalidu sidee u dhigmay jirtay sidee ay u ahaa dhaqankoogi isla sida oo kale sidee marti soorka ugu fiicnaayeen isla sida oo kale maxay isku maaweelin jirtay bulsho kasta waxay ahaayeen dad wax la ay isku maaweeliyaan Soomaalida intaa waxa u dheerad inay ahaayeen dad isku filan oo dhinac kasta noloshooda isku filan hadaba markaynu eegno inagu horeysiino dhaqankoogi dadkii hore ee Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad u dhaqan wanaagsan marka loo eegayo dadka Afrikaanka تاسوارون سومالد قال أيوة دقن في عنيد مثل أيوة دمان بشدة أفريقيا كا وحي هاي عندنا لش يدو أي كتير سنت هاي حولها النور يضل لقي ضع إلى صباح هرا وح إذا جوش هاي سومالد وإنه تهاي ضد سكوف فلان أو ميل تاجن سومالد وحي هاي عندنا حول دقة تاء سلسلة أو كلا بير ليا أو بير تود فشة كل بنا كلا صباح ضل لقي ضع أي أوبهين وحي هاي عندنا وحي هاي عندنا ويل كودا يهوي وكسمين سين هاي uu ka kooban yahay dirta waxay ahaayeen dad weelkooda iyo yahuugayba ka yagleesha dirta ama munaafacood ka soo saarin jiray hadii ay dhaqanka xoolaha tahay iyo hadii ay dhinaca beerashada tahayba Soomaalidu wax badan lama soo degi jiray hadii bay dhacday inay wax la soo degaan in yar kooban ay la soo degi jireen laakiin waxay ahaayeen dad isku filan Soomaalisa hore idinku soo sheegay waxay ahaayeen dad ku xeel dheer ciyaaraha iyo dhaqanka sida ciyaarta daantada seeliciga jaandheerta butarka iyo kabadaba een sixda hadaba hadii aynu eegno marka ay ciyaarayaan een waa kan iyaga oo ciyaaraya ee Soomaalida marka ay ciyaarayaan waxay sameen jireen midahan ay ku ciyaarayaan iyaga ayaaba laha oo waxay ahaayeen waxaan ahayn dad hal abuur leh waliba aad u qurux badan ee marka aynu ciyaarayno waxaan xiran jirnay wax inaga dad een dad inaga ino gaar ah isla sida oo kale sixdan ama heestan aynu arkinayno waxay ahayd mid inagu aynu leenahay hadaba qaabka nololeedka Soomaalida hadii aynu jaleecno dhinaca garsoorka garsoorka Soomaaliyeed waxa saldhig u aha oday dhaqameed garsa waxa lagu goyn jiray geed hoosti taas waa dab meelan lahayn markii hore meelo ino gaare laakiin waxaanu hayn dad geed hoosti kula ku sameysta dhaqankooda ama garsoorka wiliibana si cadaalad ah hadii aynu dib u jaleecno martisoorka hadii aynu dhinaca kala milicsano martisoorkii Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad martisoorkooga ugu qurux badan oo martisoortoodu aad u sareeyo marka loo eegayo dhinaca bulsho ahaan ee Soomaaliyeed Soomaalidu waxay ahaayeen dad gaadiidkoogu u ahaa aw hadii ay noqoto markii ay dhan sameysanayaan ama ay dhinaca dhanka ka yihiin waxay rari jireen aw isla sida oo kale markii ay dhul soo sahansadaan ay u guurayaan
ان سبيركنا واكن ايغو غوريا او اورسي غاديس كدغانيا وي نو ان يهي كوني ان اقل سوماليغين هوره كوني وا دغيهي اسلا سيده او كلي كبدي يو كبد عوصوت ان يو دمان ويلكودي ماعونكوغو اساريه سيده ديشي ان قرفكي عانها اي كل سيجرين يو دمان ماعونكوغو يدن او ودا ساريه هذا دور نوعية تركو وابوه كلها غير كيسة ابوه هو لفتة برسلالك مسؤول كرالك ايه هوغان كقويسك دوركو وابوه كلها غير ابوه هو لفتة برسلالك مسؤول كرالك ايه هوغان كقويسك وحو قيب لحالك قاتا دريال كرير كيسة وحك لو قيب كقاتا انو اصوصة هميو نحاقي غير كيس اقوريان هنقطة ابوه انتي عروتي سيريريهين اساق ايابا دنح كسته هنقطة دن عيدان كيساق او بحجري isla sida oo kale isaga ayaaba marka uu la soo saaminay meel ay u guurayaan isaga ayaa xilkaas saarnayd een waxaan ogsoonay inuu aabuhu ahaa lafta barsareerka een noocyo badan buu aabuhu u gali jiray een tan waxaan arkaynaa inuu aabuhu beertiisi uu qodanayo si uu uga soo saarto reerka reerkiisa qoyskiisi wixii ay cunay lahaayeen hadaba isla sida oo kale door noocay ayaaba ay hooyadu ku lahayd gurigeeda hooyadu waxay mas'uul ka tahay een hawlaha guriga sida daryeelka iyo tarbiyada carruurta een ween arkayna hooyo iyada oo hawshi qabaneysa hadana carruurteediisa u tarbiyadeenayso isla sida oo kale in ay u muujinayso naxariis iyo hadaba doorku ilmaha ay kaga jiray qoyska een ilmuhu markuu gaaro da'da 4 jir waxa uu doorku ku lahaa reerka waxa ay inuu maqasho iyo baraarka uu kaxeeyo uu geeyo seeraha adoo guriga meel aan guriga ka fogeyn hadaba شغل سلوى حقيقي هيد مالين هيستوريكال دي وحن حب وحكى سو هلي ان انت الصوماليه دور ايا بك كجرتي قيس كده امر هيركا ان انت مركه ايرس هي وحاي سمين جرت مرحله دي ايا بي مري جرتي ان انت مركه اي يرس هي وحاي كحين جرتي اريغا مركه اريغا كحايسين تي اريغا شفتي وحاي اي سو هي جرتي ان حركها ان هدبا مركه ان انت دريمه سو غرتي وحاي اي كسمين جرت ان مركه اي حررته سميسو ina tu waxa ay sameen jirtay inay isku diyaariso waxa ay sameen jirtay gurigeedii oo isaa ku diyaarsan jirtay dhaqanka Soomaaliyeed dhinac kasta way ka eegnay bismillaah magacaygu waxa weeye Muuna Maxamed Maxamed kana socota fasalka labaad ee dugsiga sare ee Haldoor waxaan rabaa inaan ka hadlo ilbaxnimadii hore ee Soomaalidayno aynu lahayn hadaba waadan ilbaxnimada hadaan inoo qeexo waxa weeyaan xadaarad ama ilbaxnimo muujinaysa dhaqan dhaqaale bulshada oo hore ugu horumartay hadaba waxa jira waxa weeyaan arimo aan hore u jirin oo bulsho aan ba qaaday arimahaas oo ku dhisnaa maskax iyo habka nolosha loo maareeyo oo ay lahayn wadooyin iyo wadiiqooyin loo jeexay ilbaxnimada Soomaalideen waxa ay aad ugu sareysay oo ay sareyso oo gaadhiba heerar ka duwan oo aynaan ilaa hadda ayna soo gaarin umadeena ninka jirta hadaba qoraalkan waxaan doonayaa inaan ku lafaguro hab nololeedkii bulshadeena inta aan ciri xareed in iman san cadaaluhu hadaba kama sheekeynay soo yaalo badan oo la isku meedhaafsan yahay sidoo kale fikirro iyo abtarsimo Soomaalidu leedahay laakiin waxaan doonayaa inaan si guud u dhexgalo ilbaxnimadeen iyo xadaaradeen hore ee aynu lahayn xadaaradeen macnaheedu waxa weeyaan waa isku day ay sameeyeen umad xilliga jirtay oo sugan waxa weeyaan xadaaradaasi oo socotay nolosha ku saabsan korista iyo mahadinta ay dhaqaalahoodu ka sameeyeen iyo horumarkooda ilbaxnimada Soomaaliyeed waxa ay ku eegtahay ilaa iminka sida aynu hayno miyada inkastoo iminka miyadeeni aan booqanay sida taariikhdu noogu xusan tahay shalay ahayd bisha labadeedii oo aanu booqanay miyiga abaar soo ku yeela kaasoo aan kala soo kulanay waxyaabo aad u loo mahadiyo oo aanan hore u aqoon dhaqankayga ku saabsana taas waxay noo cadeysay inay nahay dad ilbaxnimadeenu hore inoogu dhex aasanayd laakiin se imika ma jirto taasi way soo anba go'day oo waxaad aragtaa magaalooyinkeenii in ayna waxaasi ka sii jirin ilbaxnimada Soomaalidina sidaan hore u sheegay waxay ku eegtahay miyada bulshadeenu waxa ay lahayd dhaqan af iyo hiddo nololeed oo u gaar ah taasoo la oran karo kolka la cabiraya xadaarada iyo ilbaxnimada in xog laga soo saaro in bulshal lahaato qaab nololeed u gaar ah hadaba Soomaalideena shalay waxaynu hayn horta waxa la sheegaa in aynu nool nahay
إن كبدان أو دقن كنا سيسو ترى أفر كن أصلا عيسى هرتيس سيدا هذا بس سيدا أوجد عردنا يو كوا سومالي وحلا شجع إن سومالي دنو نهيد كبدان دول كنا أو تضر راعته حول راعته هذا بس سومالي دنا وحنو كلا قيبسن كنا أو كلا قيبسن ما كنا دور قيبض وحنو هين كوا راعته وحنو هين كوا بير ليا سيدا كلا وحنو هين كوا جناحته هذا البحر ماذا إن أي نشيج إنه أي أحمد ك ميت كأنكو خارج مارين إنه برشيد إنه أنت ذاك له هذا واحد شراء سومالي إنه ما أي نان لهين واحد ليه هذا قبوا شيال سدوا كلام إنه استعمال شيرين كيميكو أي نو مارين إنه هيلب كنا هذا واحد إنه سمي شيرين سومالي إنه هرا هذا إنه دقن أهان دي بسكون نقنا واحد إنه هين ده هيلب كودا كيس ذا سدا إنه كيسين شيرين واحد هيد أما مقمت بينه كسمين شيرين أما أتكا كدي مقمت أما أتكا عس waxaa lagu ridi jiray miro inoo bixi jiray oo u booyin la oorin jiray oo badaas lagu dhixridi jiray muddo in badan oo aad u badan oo inoo koo keedin jirtay inta ma inta nakhri macan raacadadii hadaba bulshadeen waa aniga hore u soo sheegay waxaanu ahayn dad raacata ah waxa aynu raacin jirnay sida aynu halkan ku arkaysan geela looda ariga iyo gamaanka geela hadaba geela Soomaalideen wuxuu ugu jiray maktabad aad u sareysa ayaa ah mid aan imika ay Soomaalideen aad iyo aad ilaa imika ugu tirsan tahay geela ayaa kamid ah meesiyada xoolaha ay aynu dhaqano waxa aanu ku dhaqmi kara meelaha kulaalaha cimilo kasta oo la qabsan kara hadaba geelaynu kuma eekeen in aynu tirsano oo aynu xero ku oodano laakiinse waxa jiray waxyaabo badan oo aynu isticmaali jirnay waxyaabaha badan ee aynu isticmaali jirnay waxa kamid ah gaadiid oo bulshadeena Soomaaliyeed ma inaan nahayn kuwa gaariyashan iyo badahan doonooyinkan ay mara kuwa isticmaalo ma inaan ahayn sidoo kale waxa aanu u isticmaali jirnay geela aanu ka heli jirnay hilibkiisa sidoo kale caanihiisa iyo haragiisa hilibka geela hadaba hadayna dul istaagno hilibka geela sidaan hore u sheegnay waxa aanu hilibkeena u sameysano aanu keydsano waxaanu sameyn jirnay oodka ama muqmad baynu ka dhigan jirnay kadib waynu keydsan jirnay inagoo isticmaalayna ubada hadaba hilibkeena geela ayaan tusaale u soo qaadanay Soomaalideen waxaanu ahayn sidaan hore u soo sheegay kuwa geela dhaqata hilibka geela aad bay u jecelayd marka waxay oran jireen maahma halku qabsiyo lahaan jirtay meel hal lagu qalay mana hadal yar mana hilib yar waxa jiray heesa hawleedyo ay hilibkooda u qaadi jireen jurmad iyo seed jiir iyo cadi jiniye iyo xeero kuwaas oo kamid ahaa heesa hawleedyadii ay hilibka marka ay cunayaan ay sameysanayaan u qaadi jireen haddaradeen Soomaalida waxa kamid ahayd sidii aynu keedsan jirnay caanaha xoolaha taas oo aynu ka helno imid xoolaheena nool ayaa waxa kamid ahaa caanaheena sidii aan hore u soo sheegay waxaynu ku shuban jirnay haanta waynu dhigan jirnay haantaas oo ka sameysan iyaduna qalabiye kala duwan ay kamid yihiin hargeena geela oo faa'iidooyinkii kamid ah geela aynu ka heli jirnay haanta caanaha marka aynu ku shubano haanta sida sawirka inooga muuqato watan haanti kadib haanta ayan caanaheena ku shubin jirnay waxaanu ku sii dhixridi jirnay saab wax loo yaqaano saabkaas oo ka ilaalinaya kulka soo gelaya sidaad arkaysaan saabkuna waa kan waa lagu xiri jiray kadibna meel baa la dhigi jiray hadaba waxa jira si aynu xadaaradeen waxa kamid ahayd sidii aynu sameysan jirnay oo keysan jirnay subageena waxa aynu ugu ka heli jirnay horta xoolaheena oo caanahooda aynu kala soo bixi jirnay caanaha waxaynu soo qaadi jirnay caanaheena looda aynu ka soo lisan jirnay kadibna weel baynu ku shubanaynaa meel baynu yara dhiganaynaa haddaad habeen listay habeenkaas iyo maalin baad ku daraysaa si uu garoor kuugu noqdo caanahaasi kadib haanta ayaad ku dhex shubaysaa haanta markaad ku dhex shubto waad luxaysaa sawal luxaysa marka aad luxdo caanaha waxa dusha ino soo mari doona sidana aan arkayno waxa dusheena caanihi ino soo mari doona burcadka waxaan loo yaqaano
sidaan wada arkayno gabadhan waxa ay sameeyneysa waxa ay leen lulaysa haanteedii si ay ugu soo baxdo waxaan u naqaano burcadka kadib gabadhan marka ay luxdo muddo aad u badan iyadoo isticmaalaysa heesaha hawleediyadan hoos inoogu qoran ay kamid yihiin haanyaha dhudhuca dhabareer waa layna dhibaya oday dheer qaba yimide caanihii ma dhahaysay mise waa danaanaysay heesahaas ay isku dhaafin jirtay si ay hawshuna ugu fududaato waayo waxay u baahan tahay muddo dheer inay qaadato ilaa muddo aad u dheer sida aynu wada arkayno caanihii waxa inoo soo dulmaray burcad burcadka markaa waynu kasoo guranaynaa burcadka xeeradina aynu ku guranaynaa weelkina aynu ku guranaynaa marka aynu ku gurano in badan haddana waa lagu yar celcelinayaa si aan dhito uga dhigno muddo badan inoogu ururo marka burcadkeenni inoo ururo waxaynu oranaynaa waa dhito marka aynu dhitayno waxa aynu soo qaadaynaa biyo yar baynu ku daraynaa ka hor intaynaan weeraamin marka aynu biyaha yar ku darno waan weeraaminaynaa marka aynu weeraamino waxaynu samaynaynaa in aynu soo qaadno oon dusuud ama disti ku shubno distida marka aynu ku shubno waxaynu saarinaa dabka dabka marka aynu saarno waxa aynu soo qaadanaynaa haruurkii oo aan kasoo samaysanay budo budada waxaynu ku shubaynaa wixii aynu burcadkeenni inoogu jiray distida kadib dabka ayaynu isla saarinaa marka aan dabka isla saarno waxa subageenni waxa inoo soo subageenniyo sixina ayaa dusha inoo soo mari doona waxa hoosta inoogu hari doona budadeenni oo noqotay heemaar tani sawirkan waxa aynu tusinayaa markii aynu kala guranay ciirtii iyo burcadkii burcadkii waa kan markaa burcadkii marka aynu burcadkiisan weyn soo qaadanaynaa kadib waxaynu ku samaynaynaa sidaan hore inoogu soo sheegay iminka waxaa la odhanayaa horta burcadkan waa dhito dhita ayaynu odhanaynaa waayo waa la ururiyey kadib waxaan samaynaynaa intii broceskii hore aan noogu soo sheegay ee ahaa in la kariyo haddaba waxaa jiray si aynu u kaydsan jirnay dalageena inoo soo ga-a dalageena inoo soo ga-a waxaynu ku kaydsan jirnay dhul ayaynu qodi jirnay kadib waxaynu ciidda oo dhan ayaan horta dhulka kasoo dhameyn jirnay wixii ciidda ina dhibaysa ee markaa aynaan u baahnayn marka aynu kasoo gurno dalageenni aynu soo qaadanaynay marka meesha aynu qodno bohol baa la odhanayay waxaynu soo qaadaynaa dhirteenni waan ku dhex shubaynaa marka aynu dalageenni ku dhex shubanno ciiddii ayaan dusha ka saarinaa sidaas aynu noogu kaydsanaanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa aamino muuse anoo ka socda dugsiga sare ee haldoor fasalka saddexaad kooxdeedu waxay soo jeedinaysay taariikhdii soomaalida marka aniguna gaar ahaan cutub hoosaadkiigu waxa weeyaan farshaxnimada soomaalidii hore marka haddaynu qeexno marka hore aan ku bilowno farshaxnimada qeexitaankeeda qeexitaankeedu waxa weeyaan waa hibo curineed horta farshaxnimo waa hibo curineed oo dadkii hore ku cabiri jireen habab kala duwan lagu cabiro weeyaan oo hababka kala duwan waxaa ka mid a iminko kale sawir gacmeedyada shaxda suugaanta fanka iyo habkii u samayn jireen aqal soomaaligii hore iyo wax kaloo in kaloo ka badan buu jirtaa laakiin anuu waxaan soo qaatay intii ugu muhiimsanayn markaan ku bilowno aqal soomaaliga farshaxnimadii soomaalida waxaa ka mid ahaa qaabka ay u dhisi jireen aqal soomaaliga haddaba aqal soomaaliga waxa weeyaan aqaladii ay dhisan jireen soomaalidu berigii hore ay dhisan jireen marka aqal soomaaligu laba u qaybsamaa waxaa loo yaqaanaa labadaryaale iyo gurxaas adaba labadaryaaluhu waxa weeyaan aqalka ay dadka arooska ay degaan ayaa loo yaqaanaa labadaryaale gurxaaskuna waxa weeyaan aqal shan iyo wixii ka badan ay ku nool yihiin haddaba waxyaabaha laga sameeya aqal soomaaligu waxaa ka mid a loolka loolku waxa weeyaan qoryaha dushada saaro oo saqaf ahaan looga dhigo guriga dhigtuna waxa weeyaan kuwa dhinaceeda laga saaro si guriga loogu hayo oo muxuu gidaarna u ah haddaba waxay noogu soo xigaysaa dhigdhexaad dhigdhexaadku waxa weeyaan dhigta dhigaha gidaarka looga dhigata bartamaha ugu jirta ayaaba loo yaqaanaa dhigdhexaad dhigsineedyaduna waxa weeyaan guriga marka la bilaabayo labada dhigoode loogu hortaago ayaaba la dhahdaa dhigsineedyo dhiggeesadyada ku xiga markaa dhiggeesadyadana waxaa laga saaraa dhinacyada ayaa laga saaraa dhigsineedyada dhigdhexaad dhigsineedyada waxaa laga saaraa dhinacyada ayaa laga saaraa dhiggeesadyada waxaa noogu soo xigay haddaba udubka udubkuna waxa weeyaan
guriga bartamaha loo dhigo u haya digta iyo loolka marka la iswaydaariyo ka bartamaha ugu yaala gurigana haya ayaa loo yaqaan udub aan hadaba udub geeseediyaduna waxa weeyaan 12 udub oo ka oo haya dhinacyada ka adkeynaya digeeseediyada saanay uga fuldaan guriga aan ugu dumin aan hadaba waxa noogu soo xigi doona udub afaafyada udub afaafyaduna waxa weeyaan udubada lagu dhiso dhinaca hore guriga si muxuu aha halka hore ee u fuldaato si loo soo galayay ayaaba loo yaqaan kuwana waxa loo yaqaan udub afaafyo hadaba waxa noogu soo xigiya dig soo saareedyo dig soo saareedu waxa weeyaan 12 ilaa 10 digood oo lagu dhiso aqalka afar ka mid ah waxa la dhahdaa dig dhoxoosin oo waxa weeyaan digaha kuwa ugu soo sareeya ayaa loo yaqaan afarta kalena waxa loo yaqaan dig beeleedyo waxa weeyaan waa digaha dhinacyada laga soo saaraa loo yaqaan waxa noogu soo xigiya xakab xakabkuna waxa weeyaan kuwa digaha la isku xiro xadiga digaha la isku xiro ayaa loo yaqaan xakab inta waxa ku dhamaanay intii hoose guriga intii hoose lagu xirxirayay markaa imku waxay noo haray intii sare ee ka koobnayd cawska iyo xarkaha iyo intii ka koobnayd intii hoosena waxa ka koobnayd qoryo iyo xarko ay ka koobnayd markaa imku inta sare waxaan ku bilaabi doonaa kabada kabadu waxa weeyaan inta hoose ee guriga lagaga xiro si guriga uu ahaato qurux ahaan oo waxay leedahay design kala duwan iyo kalarana way kala leedahay kalaradana waxa laga soo saarin jiray geedaha waxa kale oo noogu soo xigaya harar hararku waxa weeyaan waa caws iyo xarka la isku xirxiray oo dusha la saaro suu inooga hayo roobka iyo suu inooga hayo roobka marka xabad kaliya inooguma filan soo markaasi aan shalay ku soo arkay ma aheen xabad kaliya in la saaro marka su'aaladii aan ka soo weydiiyay hooyo caasha waxaa ka mid ahaa hararku say uga hayn jireen say uga hayn jireen guriga roobka iyo waxa marka waxay ugu jawaabtay dhowr hararood baa la saasaari jiray si guriga dusha uga adkaato marka wax kaloo la saari jiray ma jirin waxa ku xiga xeer xeerka waxa gurigu haddii intaas oo kale lagu daayo uu kala daadanayaa alaabtu waxa loo baahan yahay xarka lagu hayo dusha marka xarkaha waxa loo yaqaanaa xeer waa kuwa lagu hayo sidaan hore soo sheegay xarkahana keligood ma istaagi karaan marka udubaa loo dhigaa iyagana kuwaasna udubba un baa la dhahdaa halka waxa nooga tusaale ah gurigii aan hore usoo sharaxayay marka kuwan sidan u jiifa u ah saqaf oo kale waxaa loo yaqaanaa udubbaa waxaa loo yaqaanaa lool lool baa loo yaqaanaa kuwan sida gidaarada u taagan ee dhinaca loo dhigay si guriga hareertiisa u hayo waxaa loo yaqaanaa dhigo tabartamaha loogu xidho dhigaha iyo loolka sida halkan ku arkayno waxaa loo yaqaanaa udub hadaba halkan waxaanu ku arkaynaa halkan guriga dhexda horta waxaa lagu xidhaa sidii shalay toole aan soo arkay waxaa lagu xidhaa istulsaar baa la dhahdaa dhexda si qurux ugu ahaato haddii kale gurigu dhexda ka baaba'aya marka halkan baa la dhigaayo si guriga ugu qurux badnaado gudihiisu iyo dibadiisuba u qurux badnaato marka waxaa la dhahdaa istulsaar baa la dhahdaa kuwaana kuwa dibadda laga saarana marka waa saasaa la isku dulsaar dhinacana halka hoosena waxaa laga soo dhigaa istulsaar dushana waxaa laga dhigaa raarka dhinacana waxa weeyaan kabadii weeyaan oo hareeraha lagaga xidhay hadaba halkan waxaanu ku arkaynaa halkan guriga dhexda horta waxaa lagu xidhaa sidii shalay toole aan soo arkay waxaa lagu xidhaa istulsaar baa la dhahdaa dhexda si qurux ugu ahaato haddii kale gurigu dhexda ka baaba'aya marka halkan baa la dhigaayo si guriga ugu qurux badnaado gudihiisu iyo dibadiisuba u qurux badnaato marka waxaa la dhahdaa istulsaar baa la dhahdaa kuwaana kuwa dibadda laga saarana marka waa saasaa la isku dulsaar dhinacana halka hoosena waxaa laga soo dhigaa istulsaar dushana waxaa laga dhigaa raarka dhinacana waxa weeyaan kabadii weeyaan oo hareeraha lagaga xidhay waxaa ku xiga maacuunkii ay isticmaali jireen soomaalidii hore waxaa tusaale ugu weyn inoo ah xeerada iyo fandaalka hadaba xeeradan ka hadlayo waa tan baa loo yaqaanaa xeero marka waxay samayn jireen inay cuntada ku ritaan tanna mulqaacadanna halkan imika mulqaacad baan odhanaa laakiin berigii hore fandaal baa la odhan jiray fandaalka markaa waxa weeyaan tii lagu soo ridanayay oo mulqaacad ahaan loo isticmaalayay
ويلك كوحيجي معونك كوحيجي مشيك دونا وحويان تلايلا هذا غرفك غرفك وحويان ويل لغوش بتاعانها أيابا لو يقانا غرف وتساليه دونا واتهاك النوغوية لا ديشا وحلا سمينا ديش وحويان معونك كميتا هاي وحانا لسميا لغو كيتسادا عانها ايا لغو كيديا او لغو لتيرينا برغي هوري عانها marka waxa noogu soo xigana agaanku waxa weeyaan mid kamid ah haamaha ay kamid yihiin intan hore kuma soo sheegay laakiin haanuhu waxa weey haamuhu waxa kamid yihiin waxyaabi lagu shuban jiray biyaha marka agaanku waa mid kamid ah haamihiiba kamid ay weeyaan agaanku waxa weeyaan mid kamid ah haamaha ayaa loo yaqaan waxa noogu soo xiga waa kala yiraahdo kalax Soomaalidi hore waxay Soomaalidi hore waxay qaar ka tiriyay caafimaadkooga marka ma aheyn qaar ku soo darsada gacmahooga biyaha iyo waxa wax isticmaal jireen maacuunka loo yaqaan kalax kalax waa weel godan buu ahaa oo lagu soo darsado biyaha iyo laga soo darsado ceelka imkana waxaan u soo gudbayaa qaybtii farshaxnimada waxa koon kamiron hore u soo sheegay suugaanta marka suugaanta waxa ugu horeeya gabayga halkana waxay noogu ah tusaalaha gabayga waxa ku soo gabaygu waxa weeyaan gabaygu waa boqorka suugaanta marka waxa ku lug soo xiga geeraarka geeraarkuna waa wuxuu ku soo xiga gabayga buraanbur waxa lagu soo xiga buraanburka badanka waxa tirin jiray dumarka marka wuxuu kamid yahayna suugaanta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sanu ma yaa biye hadii maxaa haashi tamac oo anay ku socday iskuulka haltoor dugsiga sare iskuulka haltoor waxaan mubaaris ku sameeyney dhaqanka hore ee Soomaalida anigoo maxayday ku bilaabaya hordhaca dadka Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan qani ah oo soo jireen kaas oo ku qotoma taariikhdooda dhaqankooda iyo hab-nololeedkooda waxa ka qorista dhaqankii hore ee dadka Soomaaliyeed waxa noqon kartaa mid adag maadaama uu daboolayo dhaqamo kala duwan Soomaalidu hore waxa ay ahaayeen dad leh dhaqan wanaagsan waxa ay ahaayeen kuwa qiimeeya qadarin buuxdana siiya dhaqankooda waxa ay ahaayeen dad ku faana kuna fara adeega hidooga suuban ee aan saluuga lahayn waxa ugu maqaalo ah suuyaalkii taariikheed ee Soomaalidii hore in qiimaha iyo qadarin taba la siin jiray dhaqanka soo jireenka ah sabono badan oo aan si wacan u wareystay ayaa ii sheegay in dhaqankii Soomaalida ee bilicda haybada iyo hanaanka wacna uu sii daciifayo dabaan sheegna sababtan cilmi baaristan u sameyneynay sababtan ugu kaliftay inaanu qorno mawduucan ku saabsan dhaqankii Soomaalideennii hore oo aynu aragnay in la geesmaray dhaqankeenna hore sida dareed qof walba waxaa la gudboon inuu dhaqankiisa ku haysto kostambeedkiisa si aanu uga kala daadan oona u raacin dhaqamo shisheeye gaar ahaan waalidka iyo awlaad jidada guud ee cunbaarista aan ka leenahay waxa weeye barashada dhaqankii hore ee Soomaalida ujeedada cunbaaristan ee gaarka ah in aynu ogaano guurkii hore Soomaalida dhaqanka u lahayd iyo qaybuhu lahaa in aynu wax ka ogaano garta sidii Soomaalida hore u geli jireen in aynu wax ka yaqaansanaa waxyaabihii aynu hiddaha u leheen haddii aynu nahay Soomaali. Weydiimaha guud ee cilmi-baaristan aan sameyneyno, weydiinta guud ee cilmi-baaristan ee dhaqankii hore ee Soomaalida waxa ay ku tiirsan tahay waxa weeye weydiimaha cilmi-baaristan ee gaarka ah. Muhiimadda uu leeyahay dhaqankii hore ee Soomaalida. Dhaqanku waa haybad iyo sharafta ee u gaarka ah bulsho iyo qoomiyad kasta oo meel ku nool. Dhaqanka iyo hiddaha Soomaalidu waxa uu ku qotomaa aqliga wanaagsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalidu waxa ay soo jireen kumanaan sano geedku waxa uu ahaa goobsoor maxkamada marna waxa uu ahaa golo la isugu yimaado geedka markaynu maxkamad san idiin soo sheegay maxkamad wax lagu naqi jiray oo lagu garnaqi jiray oo dadka la isugu keeni jiray waxaana loo isugu iman jiray madal aad weyn oo geed harac ah hoostii si aynu ka arkayno sawirkan waxay ahayd meel hab-maamuuska gaar ahaan habka tiirarka dhexyaalka ah ee Soomaalida si fiican ayaa loo gogli jiray waayo inta badan garta fadhi iyo dooyeysi ayaa lagu naqi jiray ee taagnida iyo galobnidu sax may ahayn asal iyo soo jireen waxaanu lahayn inaan garta fadhiisano inagoo
iskada ganna inaan garta dhiibno geedka waxa lagu ganna qajiray xidaar xeer aqooneeda iyo xeer xilkasnimo lagu ma jeerto een wala soo xulan jiray dadkan la iska ma keen jirino marka xurmay ku lahayn dad aan iyagiide garti loo naqayo ma iman jirin anshaxay asluubta waxa uu ahaa iska een hadalka la iska dhaqan jiray een dadkani ma ahayn dad kulul oo dadka hadalka kulkulul ku soo tuuraya balse sida ay aqli iyo mas'uuliyad iyo wax garadnimo ku dheehan tahay ay si fiican dadka wax ugu sheegi jiray si qalbigoodana u sii jeedsa kuna qanciyaan waxaanay ka hadlayaan hadii laba qof een laga haroosan ama laga rabshin waxa lagu mahmaah jiray hilbaayada laba la wadaaga balse lama wadaago garta marka waxaan halkan idin inaga tusaaleynaysa inaan dadka meesha soo fadhiya aan intoodo dhaniba wada hadli jirin ay isku jiri jireen dad dhageysanaya gartan oo xogaal u ah iyo maxayday dad loo garnaqayo iyo sidoo kale dadkan dhageysanaya ay ahaan jirteen in yaro kooban oo naqaysa garta labada qof ee garamaya ahlay hadalka waxa ka guri jiray nin loo yaqaan wargure marka waxa weeyaan ninkan le adiguna hadal adnaan ku dhageysto marka ninkaas labadooda ka guri jiray sidaan wada ognahay waxa isweydiinaysan dhamaantii maskaxdiina ka guuxaysa maxaad ay u kala bixi jireen dadkan garta ah sidaan idii soo sheegay waxa u kala bixi jireen oo loo kala qaybin jiray ragan ninkasa oo kara ninkasa oon karin nimaankasin oo kara ninkasa oon karin aad bay iska ka khaldamtay baan u maleynayaa balse waan idiin sharaxayaa maxayday ninkasa oon kara nin waxaan intuu galo yaqaanana sida looga dhexbaxo oo gartii dhiiban karo dee maxay hayday hibo u leyn wixii cadkiisi goosto iyo nin kasa oon karin nin wixii intuu galo haddana aan lahayn wax dee career aw ku dhiibto de gartiisi nimaankasin oo kara nin aan waxan galeyn balse dadkan u garqaadaya oo de meeshii soo galayo dadkiisa aanay iskugu de xumaan nimaankasin oo kari nin aan labadaba aqoonin oo meeshu iskaga dhex jiro shaqada ku jirin isagu sida uu qoraaga Axmed Sheekh Cali Buraale uu ku sheegay buugiisa xeerkii Soomaalidii hore nin la oran jiray Xasan Cawl oo ahaa Soomaalidii laba qarni ka hor ayaa isagoo taban jiray imid oo saan idii sheegayo maxkamadaha dad ilma yar tahay waa la iska ka reebayaa laakiin markan idinku leeyay dhaqankiina ayaa fiican wax walba ina lagu qabto iminka ilmaheena toban jirka dhaqankeena marka la eego uu soo eegay isagoo wax garada ay 15 jirka ku qaadi karaya garta dhiig iyo dhaqan markay doontaa noqotay kolka uu furdaaminayo la furfuray waxay noqon jirtay laba mid uu garta laba mid uun bay noqon jirtay marka la eegayo labadan dhinac ugub iyo ab laga soo gaar ama karinley ab laga soo gaar ugubku waxa weeyaan gar cusub oo markaasuun meesha ku cusub oo wax xeer oo hore looga hayn iyo maxay hayday ab laga soo gaar ama karinley gar xeer laga hayo oo la garanayo waxan ay ku timaaday ama dad horeyntii soo qabteen waxan ay soo sameeyeen marka xeer laga dhigo wixeedii aan la isku soo wleen jas dadka uun la kala qabanayo marka xeerbeegtii nan kuma xusbeen saan idiin sheegay taasoo dhammaan faa'iido aad u ballaadhan ku lahay tabiyaha daadihina iyo loo tabiyaha keenaysana calaamado waxa tashi iyo xaqdaro ummadda si fudud taasoo loogu qabta way ka tashan jireen si fududna waxwaa loogu qaban jiray sidaan idiin sheegayo karin laydii xeerka laga hayuun buu sii sharaxaysaa intane taasoo dhammaan faa'iido ballaadhan u lahay tabiyaha iyo loo tabiyaha taasoo kala saari jirta wixii xaq iyo wixii baadila ha bilowga garta garti aynu soo dhex galno waa baynu fadhinaaba geedkii kaba soo qaadaba geedkii garta waynu fadhinaa maxaa laga bilaabi jiray afar mid baa loo kala qaybin jiray duco oo aa la barisahayd ina la ducaysta marka horoode ilaahay la tala saarto waxaanaad qabanayso ood ilaahay u bandhigata xaalkaaga inuu ilaahay kuu fududeeyo diidif oo araarahayd ama hordhacahayd ina labada qolo lagu qanciyo waxaana laga hadlayo dee si aanay hadal iyo muran dambe aanay uga keenin oo lagu qanciyo waxaan laga hadlayo dacwi oo dood ahayd ina doodii la iska bilowdo la iska furfurto si aan waqti badan u sii qaadan malugto malugtadu waxa kaliya waxay timaadaa marka ay meesha shaki ka jiro
ملوكتدو لكن مر إيه مر والبمات ما عدو مركو ماشة مذو إيه الشكي كتير أم بإيمان ترتي نوعية ذا جرها جرو حيوك على قيب سمان جودهان لين لبجر وحويان جر جر مسلح إيه جر عداوي جر مسلح وحي هيدون لبن جر سكية أو ده حيصير لبقف أما لبقاله أو وح عداوي ده أنا هرود حقولين وسنة دي شيء لكن جر عداوي وحي سو تري ترتي لبقف أما لبقاله أو مرك عداود هري وهري وقعد حيسة أم حمان أم حرقف هري وقعد حيسة سدا صوب أو اللي كلش كأن شري إلا ما يلا قصارى وحاني كوبنا يسطى مهما لما كلا كأن شري جر عداوي تن جر مسلح ولا كلا تيجي تروحي ولا أجي أنا وحيس كعصب تاي وحيس كفضو نايتاي جر مسلح ولا كلا كأن تروحي وايس وحيس كفضو لكن جر عداوي لو ما كلا كأن شري لادت كا ما يلا كلا صارى أو قف ولا بدى وحيس مرك وليبتو لا صوف كي حل كي ماشى لكينيو لجمع كي لكي عشرين مهما باتيرار حولها جحرك وجمع ترانا محرك وايو مركا إن مهما هذا سوى حلا ذاي إن حولها جحرك وجمع ترانا يعني هي مركا جر عذاو النقطة وحاجة أما أوجات ماشى ناي كتشوجان أما هذا هو هيسو حاجة ده يعني مدمدة وقلي مرة بعد ما هي ذي سدى أو كم غنى ذا جرتن وح عيد والباي نقي كرتو نوعية ذا وح وكلا بحثة لبا labada soo kala dhig iyo maxay da dhaqan hadaba maxay noqon kartaa in Sweden su'aasha maxay noqon kartaa dhig dhig waxa uu kala bixi kartaa qud iyo dakhar mar walba dhig baad aadanaya laakiin way kala fudud uhuun dhaqanka dhaqan oo kala xilo ama waxa nooleyd ama xoolo sidoo kale waxa la qaadi jir markay dhaqan noqoto xilo waxa wayan de dhinacan qoyska iyo ama waxa nooleyn oo ahaade ama maxayda wax qorigaagi sidii leeyno sheegay shalay toole maxayda recordki sidoo kale saacadii shalay leeyno sheegay dadka amiga ugu tagnay noo sheegay intaas way iyo xoolo wax nool ahde xoolahiide caadiga ah ee laga qaato noocyada garaha gar muslax iyo gar cadaawe hadaba gar muslax waxay gar muslax waxa weeyaan marka ay garta ay ka taayeen laba qolo ama laba qof ay islaynayaan laakiin markii hore aanay wax adaawada dhixyaalin dad ay heshiis ahaayeen markii yunus isku dhacay balse gir maxayday taasna waxa lagu xalin jiray maxayday si aad u fudud walagu kala kici jiray laakiin maxayday marnaba lagama warwari jirin waxa dambe dhici doona waayo waxay ahayd wax iska fudud ay iska cusub balse gir cadaawe aad iyo aad bay uga xuntay tan marka la sheegay gir muslax loo eegayo girta aan gir cadaawe waxa ahayd laba qof ama laba qolo oo hore xurguf ama xumaani kala dhixtaalay ama cadaawad kala dhixtaalay taasoo lagu xalin jiray si aad iyo aad u badan oo qaadan jirteena waqti leen qaadan jirtay sidoo kalena maxay ahayday aan lagu kala kici jirin oo gartaasoo la xaliyo mooy aan geedka lagu kala tagi jirin sidoo kale halkaasna way ka soo galeysaa marka garta la qaadayo geedka ee cidna ka may sugeyno lagu ma oranay time uu ka dhacay soo bax sida meelaha kale lagu oranayo ka نحيه هذي إن جر أدوية جر مسلح جرها نوعية ده نوع حن كسر حجني من http://www.garnu.com وأنا كم عشان تصدق وروح لبدنيه إنه إيدا جي سنة سن حكتي دمان حكتي سوروري وحاسوروري وانت سوق كابن تاعي وأنا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معايا وهذا عبد الرزاق هذا وحن كسر عدوك سجسرة إهضان جرهن دوك إن جرهن ذيك محوها labaad maanta waxaan soo jeedinaynaa cilmi baaris ku saabsan dhaqanka hore ee Soomaalida waxaan ahay qaybta labaad ee cilmi baaristeena soo socotay atacaan ahayd qaybteeda labaad baanahay maanta waxaan ku hadlaynaa dhaqanka asalkii iyo dhaqanka hore iyo hidii ay Soomaalida hore lahayd dhaqan wax la yiraahdaa waa uu farbadan yahay Soomaalideena hore dhaqan farbadan way lahayd laakiin waxaan diirada saarnay oo rabnay in bulshada Soomaaliyeed u taabsano suu haguurkeena hore Soomaalidu hidihi iyo muxuu ahaa garta say u gudin jireen marka aanu khaas ahaan waxaan diirada saarayaan oo aanu si faahfaahsan ugu sharaxay guurkii hore ee Soomaalidu lahayd haddaan isku eegno guurku waxa weeyaan adduunyada in kala jooga saddex luqadoon baa uu miiso laga hadlaa guurka marka la eego afkeena ingiriisiga ee san cadaalu ku hadlo waxa la yiraahdaa marriage ba la yiraahdaa dhinaca marka aan eegno carabiga luqadii carabiga muxuu ahaa diinteen ku qoran tahay waxa la yiraahdaa wasawaj oo guur weysuna marka guurku waxa weeyaan waa dhacdo ay ku kulmayaan laba qof kaasoo ay dheen u jeeday ka lahayn nolosha iyo hadaf ka lahayn isku dhexel marsanaya guurkana
waxuu dhacaan waa ujeedka labada qof kuwaasoo raba tafiir wacan iyo ubad wanaagsan inay kaga tagaan koonkan haddaan guur jirina bulsho miya aasaas lahayn guurkan haddaan si kale u tahabsano waa halka ay bulshadu kaasasmanto hadduu guurka qoysku faan wanaagsanaado mujtamac iyo bulshadaas way wanaagsanaanaysaan mar walba bulshadii mujtamac wanaagsanaadana waa mar kasta oo muxuu ahaa waddanka bulshadiisu ay wanaagsanaato horumar sameyso markan inta kaga imaano guurka hordhiciisa run ahaantii guurku waa dhaqan soo jireen ah markaan eegno dhinaca soomaalida dhaqanku wuxuu ahaa qeybta labaad ee muxuu ahaa dhaqanka soomaalida uu lafdhabarta u ah guurka waxa weeyaan guur hadday noqoto soomaalida hore iskamay doorin jirin amba inatu wiilka ma iskama doorin jirin waxaa la eegi jiray tafiirtii hore ay kasoo jeedo amba qabiilka amba ay kasoo jeeda la eegi jiray inakuba inata iskama doonin jirin oo inata iskama soo calmin jirin saxaabahaat isagoo inata soo bartoos muxuu ahaa wadahal dhexdeedu martay laakiin haddana mar walba waxa lasoo eegi jiray inata tafiirteeda hore lasoo eegi jiray qabiil kasoo jeeda yacni markay kaasoo ay eegi jireen mamax baa tiraahdaa ee soomaalidu ku mamaado ka cadaynaysa inuu aasaaska uu ahaa guurkeena inuu qabiil dib laysku noqdo waxaa la yidhi geel iyo geel iyo haweenba waa la hida raaca marka halka waxay noogu maqdo mamaxdaasi si macan noogu sharaxaysaa in ay guurku lagu aasaasi jiray in lasoo ogaado tafiirtan hore yacni siday hooyadeen inata hooyadeed dumarkii ka horreeyay qabiilka laga gursaday qabiilada kala tegay siday tafiirtoodu ahaayeen iyo siday muxuu ahaa ubadka keeneen ubadkay dhaleen iyaguna qabiil kale u dhaxlay siday u dhaxlay dhaxay ayay noqdeen ayaa loo eegayaa waxaa jira habab kala duwan oo ay gabadha lagu bixin jiray inata soomaali marka la eego maanta waxaa inata hudheel baa la karaysanaya weyn kadib halkaasaa laisku waleymanayaa kadib halkaasaa lacag in ku dhow kun doolar iyo wax ka badan dhabca loo sii dhigaya inata laakiin berigii hore inata inaku uu soo calmaday awooyaashii muu jiiri jireen awooyaashii bay siraaci jiray kadib waxay soo eegi jireen qabiilka iyo asalkay kasoo jeedo inata way tegi jireen kadib markay halkaa kasoo hadlaan reerkaasna muxuu aha ragba u joogan reerkana ragba u jooga labadii qabiil ragooga waa wala kulmi jireen markay wala kulmaan halkaasay ka wala hadli jireen markay ka wala hadlaan tafaruq ay sameeyaan waxoogay hadalkooga meel dhigtaan ayay isku soo noqon jireen waqtibay cayimi jireen geed bay balansan jireen kadib halkaasay tegi jireen ku wala hadli jireen sida imika inatu ina hudheel karaysato ay lacag halkaas dhan ku khasaare gelisa miyaheen marka halkaa imika imato inata waxaa laga bixin jiray wax munaafac u leh oo hadday hadhow guri gasho iyadii wax u taraya seygeedi wax u taraya qoyskooga wax u taraya oo ah inatii waxaa laga bixin jiray xoolo nool baa laga bixin jiray oo ah in muxuu ahaa laga bixiyo boqol halaad oo loo raaco baarqaabna loo raaciyo inatii halkaas imika guribay ka aasaasatay markay ka aasaasatay waxaa haysataa manaaficeedii caanihii bay kasoo saaranaysaa muxuu ahaa subgii wax kastay kala soo baxaysaa waxaa la siinaya sidoo kale gamaan baa la siinayaa soomaalideyna horena waxay ku taxtigi jirtay ambay kala dhici jirtay ambay isku lihin jireen oo ay intay qabiilkale ku duula waxuu ahaan jiray ay kala dhici jireen geela iyo hubka iyo muxuu gamaanka marka saddexda shay ugu qaalisan ayaa inata la siin jiray sida maanta maaha lacagta inta la siiyay marka dambena ay khasaaro soo lacagta miyaheen marka inta inata laga bixiyo inatu halka imika inatu kharaashka kale ku bixinayso iyada intaanay inatu waxaa jirta da-baa jiri jirtay soomaalidu isku garanay inatu inay ku guurguysato inatu markay 15 kor uu kacday ilaa 20 udhexeysa inatu waxay diyaar garoobi jirtay oo diyaarsan jirtay agabka ay ku guri geli lahayd sida muxuu ahaa dhigihii aloolkii wixii ay aqal soomaaligeedii ay guriga ay hadhow markay guursatay geli lahayd ay sii diyaarsan jirtay markay sii diyaarsato hadhow iyadoo diyaarsan oo alaabteedu diyaar tahay ay tegi jirtay oo guuri jirtay kadibna oo dhisan jirtay iyadiyoo muxuu ahaa lasoo siiyey boqol halaad iyo baarqaaba halkaa nolosheedii manaafaceedkeedii iyo mustaqbalkeedii oo wanaagsan baa ka muuqata intaa marka ka imano soomaalidu waxaa jiray habab kala duwan oo ay guurka isku guursan jireen noocyo fara badan baa jira oo soomaalidu muxuu ahaa guurka u dhex mari jiray waxaa jira noocyo fara badan laakiin anu waxaan taabsanayaa 10 nooc ma dusha ka saaraya marka 10-kan nooc waa 10-kii ugu caansanaa ee taariikh imika laga haya soomaalideyna hore waxaa ugu horeeya heerin baa la yidhahdaa heerintu waxa weeyaan inati imikay weynaato da-dii aanay soo sheegno ah 15 ilaa 20 inta udhexeysa inatu waa inay guursataa oo waxaan da-day ku habooneed guurka weyn soomaalidu taqaantay marka inatu hadday da-daa dhaafto
waxa la oran jiray inatu way guurki waa ka habsamo inatu yidaa bisgarin jirtay inay guurki ka habsamay marka yidii hablo kala deegaanka wal deegan bay israaci jiray kadib waxa tigi jiray deegaanka la imkii deegan ee Soomaalida iyo bulshada ka ku nool markii uu gelin jiray hablaha xasoo saare ee kooxda ku la socdaan way isla fahmi jireen kadib hablaha way soo martay soo jiray Soomaalidina saa lagu hayo marti soorka dhinaca ma kale eego loogu ma soo marjir oo dadka martida ugu fiican bay ahaan jireen markay marti soo saaraan hablihi wuxuu ogaan jiray hablaha inay guur doon yihiin kadib waxa dib isku noqon jiray gurigooda eegi jireen inamada muxuu ahaa aan wali guursan ayaa hablaha ku diri jireen kaasa heeri la oran jiray kalabaadna waxa la yiraahdaa sahansho sahansho waxa weeyaan inkii inati khali kuma koobna inkii inati ayaa soo saaminaya qofku nolosha la wadaagi lahaa inati hablaha waxa lagu ogaa inay muxuu ahaa adiga yaryar maqasha baraarka markay raacaan iyagu geeli waxa mi raaci jireen markay inta raacaan ay sayraha guriga ku jahayaan halka ku soo heena laptooda ayaa inimadaas inimadii doobka ahaa ayaa inati u imanaya halkii ayay isla sheekaysanayaan hadal imka sida halkay hadalo macna daray ragii dumarka iskuulo hadlaan iyagu wax ku hadli jireen xikmad kaas oo ah suugaan iyo hal xidhaalays agaf marsan jireen oo lagu eegayo qofku nolosha lahaayeen nolosha wala wadaagayaan inuu qof aqli badan yahay xikmadaysan oo hadalanta sarbeebta fahmi kara ayay muxuu ahaa hal xidhaalays ku wadiin jireen marka intay iswaydiyaan inakii hadduu inati ka helo aanba inati inakii ka hesho dareen isku qaadaan way isku sheegan jireen kadib inakii ba reerkiisa ku noqon jiray wuxuu isoo sheegi jiray awowyaashii mar walba go-aankay qaataan dhalinyartu amba doobaka guurdoonku waxay ugu dambeyn jireen inay qoyskooga oo ah awowyaashoodii aabayooshood ay hawsha usoo fuliyaan marka intaa sameeyaan inati ba la soo dooni jiray halkaas inati ku aqli geli jirtay kaasoo sahansho inakii inati way soo saama doonnee guriga ku xigeen waxa weeye dumaal weeyaan guurka dumaal iyo xigsiin dhinacba iska soo shabahaan wax ku kula duwayn xaaladda qofkay ku dhacday markii kula duwayn dumaashu waxa weeyaan labadii qof ee nolosha wala wadaagay midbuu ilaahay oofsado ka baxay meeshii markuu ka baxay waxaaba la oofsaday sigii baa la oofsaday gabadha ninkeed baa la oofsaday marka munkii ninkii dhintay hadduu joogo walaalkii uu inamala dhashay inimada uu la dhashay ee waa caruurta adeerkood ayaa inati dumaal jiro guursan jiray ka ku xigisna waa xigsiino inati baa imika meesha ka baxday oo xaajiyad baa meesha ka baxday dhimatay markaa haddii joogto walaashadoo la guursano guriga joogtada la arko oo caruurta habruutood ah waa la siin jiray labada dhaqan labada guurba oo laba nooc oo qurqurux badan oo soomaalideena hore lahaan jiray hadda laakiin sii yaraanaya oo halka wax laga ilaalin jiray caruurtu inay dayactir ku yimaado qof aanan qofkii ahayn oo caruurta aanan waxba iska dhaheen muxuu ah wax xiriir ka dhixin ay uma jireen laakiin soomaalidu ka hortageeno labada guurba la samayn jiray si ay caruurta adeerkoodna aabo ugu noqdo habritoodna hooyo ugu noqoto laba guriga ku xigeen waxa weeyaan laba waxaa la yidhaha baxsasha amba boob baa la yidhahdaa baxsashii boob waxaa la isku raaciyey labadii qof imanka labada midna baxsasho midun laba baxsanay inati qasal laguma gacaysanaya ee labadii raaliiba iska kala yihiin markii raalli iska kala yihiin waxay ku tashanayaan in nolosha wala wadaagaan markii nolosha wala wadaagaan waxay doonayaan inaan iyagoona wax wara ogeysiin muxuu ahaa qoyskooga ay muxuu ahaa deegaanka la tagaan iska guursadaan saasaa loo yidhi baxsasho guurka ku xigeenaa wax weyaan dhabar garaac kan wuxuu ku yimaadaa hablaha markay inati tagto dhaankii ay hawshiida iska wadato ee biyi soo dhaaminaysa amba ay adhigili joogto seeraha xaafada ragga waxa ay soomaalida wax lagu ogeyay guriga inaanu joogi jirin ayna joogi jirin raggu ay raggu kaxayn jireen geela oo ay geeli jireen meel u daaqsimaad iyo biyo wanaagsan leh waayo mar walba waxay eegi jireen meesha u roon geelooga oo ay munaafacad ka helayaan marka markii guriga reerka ka tagaan duu meesha wax isku soo haray caruurtii iyo haweenkii marka haweenkii meesha jooga ayaa waxaa usoo weydaarin jiray qabiil kale oo inimadood doobtaas ma jiray kadib markay yimaadaan inatiyo hablihii dhallinyarta ahaa oo hawshooda iska wataa ayay u imanayaan kadib ina hablihii way qaraacayaan xoog bay u adeegsanayaan kadib way kaxaysanayaan waxay la tageen deegaankoogii marka halka inatiyadoo raalli ka ahayn ayaa la qasbayaa oo la tumayaa weliba jirdi loo geysanayaa kadibba deegaanka kale lala tegayaa lagu guursanayaa kaasina nooc ka mid a waxaa guurarka soomaaliya samayn jiray kaasoo ah kuwii ugu xumaaye imikana muxuu ahaa dhabar go-ay tafirgaay labadana waxa weeyaan labadan guure soo socda waan kala saaray labadan guure ee tooska ah waxa weeyaan
حساوي اسسين سومالين بدون بس كقلدن حساوي اسسين حساوي لو بدي قفا ولا هلا يا ولا شيء كسنة نروش اسمين محوها اسكو ورسين ككل ككلو فهمي يا كدي بلا بقفا اسكو حيل تجي ايا نروش ولا وداجي اسسين تنحوي انك انتي انك انتو خليكم مكابنا انك بو كدعة انك عم بين انتي هو شيء دوتا او نروش اسكو جرتا ايا رير كوجو اي سو أرانا يعني هبلك قبيلك كسوة كذا وإنه في عن ولمو جورسين عين التي نقدرنا التي مركا وحوي منيا محوها ذريش عن بابياش عن بوحوي مني وجد كده بحكو أرانا يعني آه بتو عن بين هبر قاضي التي وحي قاضي صا هندو عادي والد كده قاضي صا كده بقف عين نورش كأوجين أنيس في هالسنين عين نورش اللي محوها لب لابسة كاسنا نوع محوها حويان لنعم كلا إيجو إنا كنا صاصو كلوين كان كلا لبعض نسونا كان هوس أصو صار وحويان قذب ريد يوم حوها كوقات قذب ريد وحويان إما كا لبقى بوات أكتين سومالي دينا وحقوق بنا إني باب سمين جران باي حوالاك لدعي جران مركا مكي حوالاك لدعان لبدا قبيل وحكي مجر دحدو دا عذاودي نيمطو مركا حالو حلو أركي جري إن لبدا قبيل حرير لغا سمايو حرير محوها قوسيهاد لغا سمايو وإن تارير كان مكبس قبة رير هبل إن أنتوا دي أيا الجدرة رير هبل كلايس لعين كده ممكن أنتي الجدرة رير كان كلا إن تار المحو هدلي ده قال كم قاضي وين إن أنتوا دي بهالك كنور أطفير قسمسي إن كقاعد كنا حويان ويل با إن تار دبر إن نبر بسوا جرسين يا أدو قروح ذي دي بحليه سو مالدو إن كاسهدو إن تار نبر سوا جرسي قروح ذي واحد ماي مر كان إن تار قروح ذي واحد ما قف كلا نورش اللي وذاك زميتري قف كين نبر كأوجستي أيا للسينة أو إن كين نبر كين تار أوجستي على قدرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما قاعد وهذا أحمد وكيدي دقتا تكسي هالدور فصل خسطحات تكسي سر هالدور وحن قصع ذا كوح ذا إن لبعد soo gudbinaysay loolaynta dhaqanka ee ka socday taxanaha ee ka socday dugsiga Haldoor waxaan ka hadli doonaa hidaha iyo dhaqanka hidaha waxa dadka badankoodu hidaha iyo dhaqanka dadka badankoodu hidaha iyo dhaqanka waxa uu maleeyaa inuu yahay calashaan laba shay oo isku mid ah laakiin sida uu yahay laba kalmadood oo kala duwan ayaaba inuu yahay ayaanu kala leeyahay laba macno oo kala duwan adaba hidaha waxay xiduhu waxay wuxuu kaga duwan yahay caadada iyo dhaqan waxa ugu mudan ee marka la arko qof lagu baadi socdo waa hidihiisa hadii kaas hor baxday qof cadaana qof shiinays ah qof afrikaana aad kala garanayso qofkaas inuu hidaa leeyahay laakiin hidaha aanu ka hadlay hidaas ma hidaas waa hidaas aan iska lagu dhigto waana hidaha ka raaciso qoyskaaga ama waalidkaaga laakiin hidaha ka hadlayo iyo dhaqan waxay u kala duwanayeen horta dhaqan waa wax la taaban karo amba la arki karo hidda saxa uu ka yahay waxde nafsiga amba ruuxiya in dhaqankaas waxa kamida sida imika dhaqan waxay Soomaalidu lahayd cuntada cun jireen dharka xidhan jireen xoolaha dhaqan jireen in habka ay u dhisan jireen guriyahooga sida dadku dhaqmi jireen intaasiba dhaqan bay ahayd laakiin sida waxa weeyaan bulshada meel ku noole diinta ay aaminsan tahay luqad ay ku hadlayso maasooyinkooga fankooga suugaantooda iyo mahmahyadooda ee ba hidda la yiraahdo adoba dhaqan Soomaalida hore waxa uu lahayd in xirato amba ay xidhan waxay ahayd in rag wax xiran jiray wax bafta la yiraado amba go ay huwa jireen garabka saaran jiray iyo macwiis ay gutan jireen xagga ay dumar kuna dhacay ee ku xiran jireen saddex qeyd iyo dhacle oo ay timahana tidcan jireen qaadan jireen baariyaro shandado kala lamoodo oo qurux badan ay qaadan jireen dhaqanna waxa uu lahaayeen Soomaalida hore in xoolo raacan sida ariga geela sidoo kale ay beero fashaan oo ay beero hoogaana masruufkooda la soo baxaan adaba dhaqan waxa uu hayso sidoo kale cuntadooda ay cunaan sidii shalay noo sheegay adeerkii aanu tagnay ee markaan wareysanayna waxa uu yiraahday waxaan cun jirnay ee dalageena caadiga ah ee dhulka nooga soo baxa de calashaan le maxaa la yiraahdaa ee cuntada gal kale ay cun jireen sida de galaydi faraacadkii cuntadaas ay cun jireen marka ay beertaan haga uga san xoolahooga ka raacan jireen aanuhooga ay cabi jireen de xoolaha ka helaan sidoo kalena ay ka masruufi jireen tusaale waxaa kamid ah sida awrka la raranayo xaafadu markay tageysa calashaan de meel kale soo saxmatay ay tageyso sida ay saaranayaan alaabtoodii maacuuntoodii aqal Soomaali wada furan jireen oo kamid tagi jireen iyo alaabti kale guriga taali ay qaadan jireen.
aan ku reero sidoo kalena sida buulka aan baa qal Soomaaliga ka dhisan halka ayaba dhaqanno aha iyo sidii loo dhisi jiray Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Aamina Cilmi Maxamed aniga oo ka tirsan ardayda dugsiga sare ee Haldoor bilowna fasalka 3aad oo group-kaygu nahay group 3 ayaan waxaan ka hadlay noolaynta dhaqanka intaas oo aan baaritaan ku sameeyney dhaqankeenii hore oo anigana cutubkaygu u daaran yahay isbarbardhigga dhaqankii Soomaalida hore iyo Soomaalinta Soomaalida waagan joogta taas oo isbeddel badan uu ku dhacay dhaqankeenii hore taas oo imiko kala tusaale ahaan markaynu xoolaha dhoofinno waynu dhufanaa si aanu ugu dhalin dadka aynu u dhoofinno sidaas oo kale inagana waxaan loo keenay aqoon dhufanan oo taasoo naga tageyno aragtida dhalinyarteena beddelay dhinaca diintaba ina saameysay dhinac walbama kala eego inaga saameysay taasna waa nagu sababtay inaan dhaqankeenii hore ka tagnay iyo taariikheenii aynu ilowno sababta keentay cilmi baaristan waayahan hadda jooga waxaynu ognahay in ay dadku laga guuray dhaqankeenii hore ee dhaqan cusub la sameeyey taas oo ku sababtayna jahli iyo dhaqan gadis iyo waxyaabo saameyna badan oo kale anaga oo arday ka socota dugsiga Haldoor weliba secondary-ga waxaanu ka hadli doonaa isku lifaaqidda noloshii hore iyo nolosha tan maanta joogta caqabadaha jira ayaa ah in dhammaan laga guuray waxyaabihii hore sida taariikhda aanu u soo lahayn iyadoo ay sababtay u tahay xadaaradan ay cusub ee hadda joogta waxaana dhacda mararka qaar in la isdhaho dadka ka wacdiya ama baaq u sameeya oo si ay uga feejignaadaan dhaqankan imikan loo keenay ee nooga imaaday dalal shisheeye ujeeddada daraasadan ujeeddada guud ee cilmi-baaristan waa isbarbardhigga dhaqankii Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta ujeeddada gaar ahaaneed waa isbarbardhigga guurkii hore iyo guurkan maanta iyo isbarbardhigga gogartii hore si Soomaalidu u qaadi jiray kartanka sa loo qaado iyo isbarbardhigga heerka diineed ee aqoonta loo lahaa Soomaalida maanta iyo Soomaalidii hore su'aalaha guud waa maxay farqiga u dhexeeya dhaqankii Soomaalidii hore waqti haadirkan iyo waqtigii hore su'aalaha gaar ahaaneed waa isbarbardhig ku samee guurkii Soomaalidii hore iyo Soomaalidan waa maxay farqiga u dhexeeya garti garsoorkii Soomaalidii hore iyo tan maanta isbarbardhigga heerkii diineed Islaamka gaarsiisaneed ee Soomaalida hore iyo Soomaalida maanta baaxadda iyo xadinta daraasadda anaga oo arday ka socota dugsiga Haldoor cilmi baaristan ka sameyno degmooyinka ama meelaha miyada ee Soomaaliland mawduucaygana uu daarsan yahay isbarbardhigga dhaqankii Soomaalida hore iyo Soomaalida maanta ay taariikhdan cilmi baaristan aan bilownay inaan sameyno ahayd 16-kii bishii 3-aad 2023-kii baaxadda nuxurka daraasadan ayaa laga sameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo miyada u dhow bismillaah magacaygu waa Mudassir Ismaaciil kana socda dugsiga sare ee Haldoor ana adiga labaad ee dugsiga sare kana hadlaysay maanu ka hadlaynay isbarbardhigga Soomaalida hore iyo Soomaalida imika iyo maxaa farqa u dhexeeya Soomaalida hore iyo Soomaalida imika anagoo wadnay imikaanu soo gaarnay wejigii labaad ee baaritaankaas amba aanu research-ka aanu sameynay waxaan ka hadli doonaa cutubka labaad oo ka hadlaya amba aanu qaadanay 3 qodob karsoorkii hore karsoorka imika guurkii hore guurka imika iyo maxaa u dhexeeya maxaa farqa u dhexeeya maxay kala duwan yihiin waxaan ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurkan dambe ee Soomaalida guurkii horta guurku waxa weeyaan sharci amba heshiis labada qof ay wada galaan waana sharci diimeed waxaana udubada u taaga guurka labada qof ee lamaanaha waagii hore waxa loo doonan jiray inanta in loo tago waalidkeed geedkan lagu kulmo xagga geedka lagu bixiyo lagana bixiyo muxuu ahaa 100 halaad oo geela hubkii faraskii iyo waxyaabo badan sida rikoorko kale haddaba inanta iyo aqalka markay guri geliso awalkii hore inanta iyada alaabteeda sii diyaarsan jirtay sidii ardayda horeba nooga sheegeen markii ardaydu shan iyo markii inantu 15 jir gaadho ilaa 20 waxay samaysan jirtay agabkii aqalkeeda ama mustaqbalkeeda ay muxuu ahaa ay anfacan lahayd amba isticmaal lahay laakiin imika waxaas ma jiraan soo imika awa wuxuu nooga sheekay in maryo isku bedeleen ay gurigii maryo ku lagu dhisanayo sidoo kale udbihii iyo dhidbihii waa sidoodii laakiin waxyaabo badan bay iska bedelay in inanta ciir loto in hararka samayso inay labadaryaalaha samayso waxaas meesha way ka baxeen